tukana yaaba tirahda wasiirbaad sheegata ilaahay baan u tukana yaaba tirahda inaan yaro muuse bihi dhalayna nin isaa ku aftuubay wax noo sheega sheega wax irbada hadii la idinku maday sheega hadii cuntada wax la idinku daray sheega hadii wada qataarantiin sheega hadii wada fataan la qotaan sheega haddayna xaq ka hadli karaan sheega adeerkaana kun iyo saddex boqol iyo siddeetan kun oo dowladooda sidaa u joogu cadaalad darrada ka baxay adna marka siyaasad lagu weydiiyo adigoo maayirad odhanaysaa hay weydiinina idhaafiya waad happy now maadiga miyuu ku aftuubaya adigana ina muuse bixi miya waradna miyaa lagu aftuubaya sidaad oga gabataa adigoo reer maxamed nooga kasoo jeega hadalka siyaasadda sidaad oga gabataa sideed oga gabataa sida xaq ooga gabataa adigoo maxamed mooga liibaan adeer ku yahay sidaad u diidaa hadal adoo hargeysane sidaad u diidaadoo maayira xaq inaad ka hadasho sideed yaad ka baqanaysaa waan war yaad ka baqanaysaa maxaa lagu siiyey ma wixii waxa lagu siiyey dukuwii odhan jiray madaxweynaha iga wuu jaasaya ma aduna berito odhanaysa wuu jaasaya miya waad happy now war xaqa ka hadla maxaa lagu haystaa inankan habar jeclo iyo ninkan cabdimaalig sheeg hana oran madax maanay hana oran wasiir maanay hana oran qaranka jamhuuriyadda somaliland aabbaha iyo qarankaaga iyo jamhuuriyaddaadaba was annagaa kuleh annaga ayaa kuleh allaanad ka baqanayn subxaanahum watacaala allaanad ka xishoonayn subxaanahum watacaala ehnu naar munaafiqiin baa tihin dhammaantiin madaxdoo dhami lama hadlaya shicibka anugu waxaan shicib kala hadla munaafiqiin baa tihin ehlu naariin baa tihin waad isku soo baxdeen khayriyadaad ku soo baxday guriga ka dambeeyana nin habar jeclaa baa ku figaysan kan kaleed ku xigana waxaa ku figaysan cabdimaalig wax lagu haystaana ma jirto haddana waxaad leedahay ilaahayow qaranka jamhuuriyadda somaliland barakee ilaahayow qaranka jamhuuriyadda somaliland rog ilaahayow qaranka jamhuuriyadda somaliland cudur ku salli haye soo adigu cadaaladda kamaad shaqayn waayo sheeg waxaa ninka qadada loola soo waayey waxaa cashada loola soo waayey waxay hooyadii u daydayso wuxuu adeerki u daydayo ninka isaaqa habar jeclo sheeg noo sheeg nooran madax baanay warya ma yeelno aabbahayna ma yeelo sheeg shoobaxa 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 somaliland ingiriiskaa ictiraafay ilaahay baan ku ictiraafayn ingiriis baad ka hadlaysaaye yaa wax dilay ilaahay baa wax dilay yaa wax ictiraafay ilahay baa wax ictiraafay yaa ictiraafka halkee lagu helaa xaqa iyo cadaaladdaa lagu helaa ictiraafka ilahay subxaanahum watacaala ilaahay subxaanahum watacaala xaqa iyo cadaaladduu jecliy agtaadii ra ku figaysan yihin cuntadii loo soo diiday cashadiina loo soo diido inay yari kubirka haystaa oo reer samatari xaquuq ka keenay fiidnimada intaa leeg xaquuq ka keenay xiniyaha intaa leeg xaquuq ka keenay doqonnimada intaa leeg xaquuq ka keenay sheeg maayirkii caasimadda tee sheeg badhi saabkii baa tee sheeg magaalada degantay sheeg janakii ciidankaa tee sheeg c i d d baa tee sheeg gohaad cabdigahir baa cabdigahir baa kuwaa woowe sheeg fataliyon ingiriiska ka yimi eele cabdigahir baa yaa woowa sheeg cabdigahir waxay odhan jiray mar hadday walaaltinimo iyo weheshigii diiday wadankeeda ha u kala kacdee wareka dhiigaya buu odhan jiray cabdigahir guhaydna sidaasuu odhan jiray wax reer buraalo fataalana maanaan arag adiguna saakan nin fataala lagugu keenay maqsinkaagood ka fataalaysaa sheeg oo dadka quraacda u sida u siidaa ina guhaad cabdigahirow ada haysta si ay dhiido ku-xigeen ahay fataal ilaa fataal ingiriiska ka yimi fataal ilaa fataal ingiriiska ka yimi ayaa tahay fataal ilaa fataal ingiriis ka yimi baa tahay asalaamu calaykum warsalaamualaykum salaam baabul aad iyo aad baan kuu salaamaya aad baa kaaga qaaday iyura saaxib maxaa la sheegay balaayo baas baanu sheegnay maxaa lagu haystaa ninka habar jeclee cuntada lala soo waayey shalay ee qadada lala soo waayey ee quraacda lala soo waayey ee ina guhaad cabdigahir in lagu geeyey si ay dhiida ee inankeena ina muuse bixi u afduubay maxaa lagu haystaa nacdal alla idinku dhacdayo cidhibtiina ilaahay gooyey wallaahi billaahi talaarakaas waa qalada aad baan uga soo horjeedaa dee hadda wax la qarsa xilligii wax la qarsan lahaa lama joogay in guryaha la qaatun baa hadhay aad iyo aad baan ku saabaya ama qaata halaydii meheriye baa idinkaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hanala soo hadlina annaga nin qurow aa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 a
nabigana waa lagu saliyay weligeedii lahaydba waxa umadiina dhan ee meesha ku nool umadiina dhan ee meesha ku nool hooyada cadiibana inankeedii shalay toole laabtoobay qadadii la weyday cashadii la weyday muxuu sameeyey muxuu ninka isaaq habar jeclay sameeyey yuu dilay ma konton ninoo reer samatara yuu dilay ma konton ninoo isaaqa yuu dilay ma konton ninoo walaada war waxaan miyeena meeshu maxaa imika tiin maka alla miyeydaan ka cabsanayn maxaa ku foorasataanay ku tukataan maxaad yaad leeda ilaahna ictiraaf subxaana wa tacaala ilaah ku ictiraafaya waa kee ilaaha ku ictiraafaya waa kee adigoo halka joogoo ka batorinayo sacab ka tumanayaba halkan ra ku fegaysan yihin oo budh lala dhacaya oo la leeyahay wadani ka bax intaasaa lagu haystaa waa aabihiina wuxuu ku jiray raggii inaa askar la baxayay asaad doonaysaa inaad nin sagaala ku haysato somaliland somaliland burbaad burbaa calanka yaga ictiraafka ingiriiska mahad siinayna annagu ilaahay baanu mahad siinaa subxaanahu watacaala gaal mahad waxba uma aragno ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala ilaaha kunta qodqodaga kuna saymood naga soo saaray baa mahad leh subxaanahu watacaala ilaaha nafta iyadu gacantiisa ku jirtaa mahad leh subxaanahu watacaala ilaahay baanu ictiraaf ka sugaynaa subxaanahu watacaala ilaahay isaga cadaaladaa lagu helaa ictiraafka markaasaad dhammaan isku wada imanaysa intuu khamiis soo xidhataan ha somalilan qaranka ha ummaddaa doonaysa ummaddaa madax bannaani doonaysa raggii usoo dhashay iyo raggii usoo dhashay iyo kuwii usoo dhintayna caruurahoodii baad ku haysataa guri guriga madaxtooyada dabadooda uu inankaagu samaystay saad doonaysa inaynu ilmaadeen noqonno asaad doonaysaa inaynu wada dhalanno asaad doonaysaa inaad khiyaali naga iibiso asaad doonaysaa inaad nagu tiraahdo soo bax asaad doonaysaa inaad nagu tiraahdo ictiraaf soo iibi waxaanu soo iibinaa caruurtayadii baad haysataabe aad aftuubtaybe inankaagu intuu soo dhergay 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 dhergayo cashuurtii dad ka soo dhergay buu nin habar jeclaa aftuubanayaa saadkaad maxakamadda u dhiibaytayna ilmaynayaa markuu yidhahdo ninku kitaabka igu xukumay asaad niman isaaqa iska haysataae asaad gabadh gaaladahoo aan saxarada iska baydhin oo gaalada honkaalida iska baydhin ayaa nin muslin oo sacdiyoonisa u haysataa asaad doonaysaa inaad dabeetana aynu ilmaadeen noqonno asaad doonaysaa inuu ilaahayna ina saamaxo asaad doonaysaa inuu inoo naxariisto asaad doonaysaa inaynu tugtukanno asaad doonaysaa inaynu fooda dhigdhigno waa been salaadiinnu waana xaaraan wey qodob ka hadal annaga ha noola iman waxaa sheeg ninkan cuntada lala soo waayay halka la geeyey sowina goaad cabdigahir ma tihid sow siadhiida maastid fataaliyow reer buraale fataalaba weligay maanaan aragay gaashaanbuur fataalana weligay maanaan aragay ciidagale fataalana weligay maanaan aragay garxaas fataalana weligay maanaan arag isaaq sidan u fataala aad u fataalaysana weligay maanaan arag kaagana leeyahay goaad cabdigahir baa dhalay maanaan arag aabow gohaadow miyuu gacal ka dheeraaday gubcadliya ibraahim miyuu gudub u weydaartay buu yihi cabdigahir ninka waxaad ku soo celinaysa dadka u socda sheega fataaliyii si ay dhiid haysataa sheega fataaliyii dhammaantiin qabiil kastoo aad tiinba fataaliin baa tiin uma shaqaysaan shacabka nin baa u shaqaysaan diktatoriya sheega waxaad cuntadiisa ku soo celisa sheeg waxaad ehelkiisa ugu diiday sheeg wuxuu sameeyey sheeg waxaa lagu afduubay sheeg ma waxaan xisbiga wadan ahayn buu taageeraa laefutada xabad layskala dhexiyay siwa dila waxaba asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad baan kaagaaga gudooya baab 300 qof baa isku yimi calan dheer baa sidateen dhammaantiin waxaa lahaydeen somalilan qaranka somalilan ingiriiskan uma hadnaqaynaa qof ka hadlay oo ka hadlay ma jiraa dhallinyarada xusbiga wadani taageersan ee godka ku jirtae guriga lagu xidhay madow qof ka hadlay ma leedihiin cabdimaaliga naagta gaaladaa loo dilaya ee muslimka ah ee laa ilaaha ila allah maxamedow rasuulullah leh wallaahi baab u hadal waxba tari maayo meeshani waxay u baahan tahay sii cascasayd baashana de waxbaad ka garanaysaa dadaaladii waad joogtay ma garanaysaa waxa weeyaan beerta xorriyadda saakaanaa tegey 4 arriro ayaa iskuuga meel kaga soo dareertay wallaahi baanay waxaan ku yihi bas jijigeer ka yimid oo qura ayaa yimid dadkii reer soomaaliland wax maanta in yaroo ardaya ayuu qudbiday kii madaxweyne ku-xigeenka iyo maayarkii wallaahi baana waxaan ku yihi way bannaaneed baa ku yihi m
maalmuhu siiraayo beerta xorriyaddii waxa uu yimaadaanba qadiyadda laga hadlaya geebiya beerta waa la xidhi jiray suuq qaba marka waxa weeyaan kan cabdikariin imaka muxooga baqaa su-aalaha la weydiiyo in maxaa la siiyey waxaa lagu yidhi in doorashadii goormay dhacaysaa wuxuu yidhi taay dhaafiya muxuu ka maqanaya ara cabdikariin waa shirki wadaniibu waa kii ka dhiicay meesha iska fadhiyeyo imaka dal u baqanaya ayanio meesha dee muuse wax muu siiray shacabka somalilan baa maayar ka dhigtae marka shacabkiisa inuu hadlo miyaan ahayn shacabkiisuna hadlan wayaan waxa weeyaan uu ka hadla arrimaha iminka cabdimaalig wuxuu yidhi cabdimaalig waxaa ka sii daran shan nin oo isku reera oo calami ku jiro ayaa yidhi tiltooshaa lagu fuliyo marka maaba maxaa cadami iminka cadami wuxuu leeyahy cabdimaalig isagoo xidhan oo la haysto oo waxa la rusibayaanu jirin buu yidhi ninkaahan oolo diro shan nin oo isku reera oo magac loo siyaasiin oo beel kasoo wada jeeda gudoomiyaha maxkamadda haysta shantiba way yimaadaa calaybartu fadhiistana waa la qaraakeyna kan wada odayeena bahalkii shantuba magaalada fadhiistana cabdikariin ninkaa cabdimaalig lagaga horeeyaaba marka waxa weya meeshan hadda niyo waxaan sidan muuse u wada waxa weya tiisi aad barre mid ka xun maanta shalay waxa lahaa mareexaan bayna xasuuqaya oo isaaq yaryaraya oo isteeshinadii ka buuxinaya maantana muuse sidii oo kaluu sibiray marka muuse maanta usoo jaraaeeyiyooxda u shaqaysay inta una camlaynaysaaba in mareexaan way ka daran yihiin waxba uu samayn jirin mareexaan ka xun tuusiya maanta dadkii uu qabandida uu galaanka qabandida alhaawl ku difaacana musabixi ulahaa mujaahid baale inuu isagii tuusiyaad barreesameeyey mid ka xun sameeyaba mise dadka ma mareexaan maanta cabdibaalig mareexaanba madaxtooyada dhexdeeda ninaan mar dhaweyta kala hadlayay wariyahayga madhina u durano oo la yidhaahdo madhina u durano wuxuu ii sheegay in cuntadii lala soo waayey inankii habar jecle la afduubay daraato saddex habeen ku jira meesha sababta inankan lagu haystaa waa maxay inankan waxaa waxaa lagu haystaa ma jirto waa cadaalad darradanbu ka la diidayaa waa xusba wadani waxaa wixii ucdiya wixii wadani taadeera waa la xidhayaa waa inankii garxaajisa cabdidheere wastaadkaae miskiinkaa wixii lagu haystay baa kana lagu haystaa maxaa lagu haystay sideed bilood bay haysteen meel isaa ugu rida inankana cabdidheere uu sameeyey wastaadkaae kuligahay fataalka ingiriiska ka yimiya la yidhi guhaad cabdigahayr baa dhalay innagaba ahayn reer buraale fataalaba maanaan arag iyo gaashaanbuur fataala toone kaasina xagguu ka yimi kama meel ku dhufataan magba idimaanaan weydiineyn oo naga gaashaanbuurtiye kaasi waxaa kuli ingiriiska iyo balaaya meelahaadbuu ka yimid oo baana arag waxaasu baa laga sheekeeya waxay ahay hay-addan buu haystaa ma hay-ad baa shaqaysaba gebiya hay-adihii dowladdaba iyo kuwii cadaaladda iyo kii kitaabka haysto muuse oo shaqaynayaan ma wadaadadiibaa arrinkan ka hadlinaba aniga ka maygaagalka dheeraha oo ka cabdigahayra oo ka raaga ducaalaha dila imika waxa midhka qure maanta dadku waxay leeyihiin wakhti adag baa lagu jiraa diyaar looma baahna maanta muuse biixii lix toddoba bilood baa horey toddobadiisa bilood markuu dhamaysto aduu waxaan kuuri waa lastilayaw waxa imika la sugaya waa doowaxaanu ku nihi ma doonaysaa in hawaduba casaato hawadu way casaanaysa qasab wlibaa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 a
سو سي اي دي ما هيستو ان انا كان مر جعل مركه قراعده لو دينيو اما ك عبدي بري كي عبدي ديري مركه قراعده لو غينيو انت بمودي جيرينو ماشي ما فديو ها دي لي سغا قعدتي انك ديله مركه سي دولتو يابي وكار فلان بعد ما طلع اديات بك سلام الهي بقى هي اديات بك سلام ما حكومه ايدوي داي حكومه دي جوجته انا قايل يا من ودي سوي قيساي بحاس قاف طوب تنبك بحاس كويس ستة بحاس قف كي ال كي ووي ما عشان ودي دي ما احنا كان يلا نلعب تدار انا وانا مسكح لنا هنا نينا ورش على انا وانا مسكح لنا هنا نتشبر يا بكرة انا وانا مسكح لنا هنا عبد مالك انا وانا مسكح لنا هنا عجلنا انا يينا لا خلين ومي انا قايس اقول لك ستة مسوي انك فريسة تمسا با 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 هيك فريسة لا ناقي ناقص لشا اي وريسا يا انك فريسة انت شاكا سان والله كاكا ترين عشان هي صوتهم سان ورانا يا ربي هذا محل وليبه
يا ربي يا ده محلي. لو شك حق بقى للدنيا دي لما هي لدي اعتراف ولي كان هيري ميسي اعتراف بين هلا ان قالك جمهوريه الصومالي لان هلكن اكت هذا اللي بطل لا من الركبه سد حبين انت دي لوغ ديدي او قدي دي لوغ ديدي او هوي دي لوغ ديدي او ابي لوغ ديدي او ادرك لوغ ديدي ده بسوي باست كو مريم ما اديك ايو باسترين تكون شقيسيو اين كسو غرب اورتي سبا يا فتاليست ادرتيبا يا شعب كانت كو تعدي سبا السلام عليكم ورحمه الله مولي وعليكم السلام باب الله وكم السلامي برنامج كونا سعودي ودقيسني ورتا باب الله ان اعتراف واحد ليلى ما تشرو انت قف بالاذن واكت هذا كل المي هاي اديه قف بالاذن اكت هذا لو تعادل يو الى هاي بيو اعتراف كلا شاركي ستت بقى لبعض تصد ستت وصناس كغحران وهذا ركتو عبد المالك نكي حكومي واحد لو حكومه قرن وهي قلت هي ميسكي ويستل صاري ويحيوري عرقون يوم قراري حكومي كل واحد حكومي دوينو مركو عبد المالك لوير مو هسنا يساقس كل لوير هاي قرن قصدي والله هذا انكي حاكين كالكي حاكين كالكي وصاري ورقدي ورتدول ميقى ميشكا تراوات تاوينو اونهي نيكا يرى لافتو بي اهبر تشعليه مسكين كيلي لي يهي مصبقا ساد تاقر تاقر ساد وحقو قرقر تانا دي ماي هين ماتين لي رادر تاشين كي ليو عشدي لو سيدي شان ميلود إن لغسو يغو حاقو ميل هين تاسو حاكو تسو ساوو تاكالينا شرعينا كتيرين عدالتنا كتيريني كلا عدالتي شرعيوها كتيريه سيستم هاي ديديو من دولدو كلتان بي يواني نسكا حضي وادوك تيو كي يرى عبد المنان لو رجري guri tolo dhaaba lagay jiray halkaas la lugu astu lugu jirdili jiray waa tii la waayay markii uu tabaysay baa maxkamad la keenay soo waa lugu gacan dhutinayo dambayl walba sidii loo garaacay TV-giisi iyo qalabkiisi ka yaraa ilig leeyahay maxamed muuse dhar ina muuse dhalay baa imka ku shaqaysto oo ku MMTV la baxay iyaga qalabkii oo dhan kala haray mushkilada maanta meesha taagan waxa weeye iyo dibka taagan maanta meesha aynu ka nimid waxa weeye waxa ka jira waa nooca nimanka wadaadada baa la hadlayaa nin wariye message 2 milyan ay dhigtay dadkay isee halkaa doorayna jibaaca qubada waa ilaa hayba milka aqbali maayo habda asaa wajli war hatay dadka oranay ilaahay ka baqdo oo diintu sidaytay ay dad u sheegay dadka ka hor dhaqaaqo dadkan ha aqbalina ta nimanka wadaadada baa leey nimanka kale dhalinyartaana waxa leeyahay imika ninka yareela shan iba haysta cabdimaalig ee meesha ka soo haday war aabaha iyo shantaada ninba ma naqaani axmed aade barhad baayntay ugu galay dukaanka isagoo caan xabay baas mariye orada calam iyo shanta kalaba inta ugu tagtaan u dheerka masuul hortiisa markuu gaarigiisa daaqada iska fureynu walaba xabad madaxa kaga dhufo kan ninba haysta oo ilmaadeere bay ku leeyahay maan joognaana koorto shanta nin walaba xabad afduub caaw caadam afduub caaw caadam iyo geeya in ceer gaabo qaawiyo shaabug la dhaca sigi aabihiiba waa maxay shan nin baa haysto maadeero magaalada joogo iyo nooc xukuma ma nin baa ninka ka feeray weyn isku qabto gaari ku rita xagga dabka waa qalad waxaynu aragnay iyo shuqulayn aragtay lama mawlid weerix baa laga soo waayay cuntadii baan la yaabana waxay caasho gure in maxay hooyo in safiya gure saas labada saas ku qadnaay war wax weeye in kan adam ayaa la soo celiyay ilma guuro dhan baa la soo celiyay oo mawlid iyo abtiyaashi baa la soo celiyay oo in adeerradi baa la soo celiyay oo ilma weerix baa la soo celiyay ma aqli ba waan arkay ninka yara cuntada loo qaaday leela deytay ilaa shalay ilaa daraad cuntada ilaa ilaa hebeer hore ma hayno meelaan laga soo raadin ma jirto saldhigaan la tegin ma jiro war meeshu waa maxay meeshu goor bay ruushkii noqotay meeshu ma kuub bay noqotay kuubun baa qofka la waayay siduu joogay waa maxay waxaan ay dadka ku sheekaynay war dadkii damiirka lahaa maxaa ka qaxay war horta cadam iyo afartan kale meesha fadhiya qaato geeya kan yaree laftuubayna walaaladii waxa leh waxbaha ku meereysanina waa ogtiinina muuse biixi haddaa weydaan kaasoo aragtaan isagoo tignika wata ina cabdigahayr ina laftiisa inakiisa qaata la taga dhuqushi shaabug la dhaca isagaa soo dayn doono sheegi doonaa halku ku jiray war waa maxay waxaa la isku maynatiba maanta isku ku guulwadayno isku dowladayno war wax dowlad layna ma jira martaba yaanaan maqnayn niman baa ninka haysto halkaa joogo maal walba halkaa shaaca ka cabba aayar gaari inta cadaagniga ku tuurta qaata haddaa cadami weydaan ilmihiisa qaata oo inakiisa la taga in ceer gaabo oo la taga in xaggaasoo la dhaca shaabugo degad la dhaca waa maxay waxaana dadku ku sheekana goormaysan dadku baktiyo goormaasan loo kala adkaaday miyaan wada kahub ool miyaan nin waliba baas dowla sidan waa maxay dadkan cabanaya nimanka dhalinyarta waa maxay dadkan makalyaha lagala saarayo beerta lagala baxay
maan habeen walba inuu baa kula cadami baa halka nin saayido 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 warkaariga nina musabbix wata nin walba ku sugsaare iyo xagga dab uu fadhiyo ayar nin walba nin ku dhufa runta sheekaysa ku dheeraada miya isaaq bal kareeg isoo qoraya isaaq ku dheeraad baad isaaqad sheegaysa isaaqad sheegaysa ma dulmigu yaqaanaa lagu yiri iyo fataalista aad taqaanaa adigu fataaliyo fataal ku dhala ku socda waxaweye baabo ninkaa yara habar jeclo waa ka xumay waxa ku dhacay waan ka xumay inaan nimanka baarlamaanku ka hadal asduubka weli ka socda waddanka gudihiisa waan ka xumay nimanka guurtidu inaanay ka hadal waan ka xumay inaan dadkaa meesha jooga aanay ka hadal waxaa ka dhacaya toonka magaalada dhexdiisa in inankaa gaarigiisii lagala degay masuul hudheelka hortiisa shan askariyo hudheelka ilaalinayay baa joogay marka horeba inuu tagay qalad hayd marka horeba inay halkaa tagaan baa qalada nin waliba waa inaanu daadtooda dhaafin xaafadooda dhaafin waa la isafduubaya maaha waa la isqalinaya dhiiggaa la iska nuugayaa meesha wax dowladda yidhaha ma jiro kaain cabdigaahirna waxaan u marinayaa halkaa fariin baan u marinayaa waad ogeyd awowga waad ogeyd aabbaha laakiin halkaas ku dambaynaysa cidda ku aasaysa anigu garan maayo habaashaaduna way qiiqi doontaa ehel ehelkaagana godob iyo waxaad u soo jiiday dhibaato aan ka haray ma faatay awowgaana ninkaa magacaalaha buha aabbahaana ninkaa magacaalaha buha adiguna baydhmaan ku xaar baad tahay waxaad ka heshaa baad leedahay weligaaba kolbani yaroo miskiin oo la xidhay gaari ku wareeji magaalada waxaad tidhahdaa ma hayno cuntada lala daydeeya oo saldhig hebel tago saldhig hebel taga waxaa la sheekiyaraa laafduubay gabiil ee lagu haysta baaba wararku saasay sheegayaan waxaanu adkaysan karna maaha waxaanu dhegaysan karna maaha waxaan leenahay xidhan oo dhan dulmibay ku xidhayin waxaan leenahay mid tan ka xunbaa soo socotay ha loo diyaar garoobo waa ku salaamaya baabo aad iyo aad baan ku salaamaya mawlid waa balaabar jalay soo qabsada telefoonkan habar jeclo telefoonkan ha soo qabsato habar jeclounbaa soo qaraaci kartaa ilaah abuuro kale mama soo qaraaci karaaba horta bal raadkan qoyan baan gaadhayaay kani dhacan isaguyo way wada maqlayaan kuwii la dhashay iyo kuwii kalabe yaa iyo dulmigaba wada arkayaane yaa hala bireeye weyba dili la yihin anigu in la dilaaba baynu doonnay cabdimaali yaa weybayn dilinayn bay asalaamu calaykum السلام عليكم هلا السلام عليكم عليكم السلام حكيت قصة هندسة بابا وحق على صلى الله عليه الجيسة قارها الشيخ مدر واي هاي ان انا كيرا العفتوب طي انت دي لنا سوا هاي ايه اساق ايه سوما لا نقول شيء ايه حسب كوديني تاغير هاي ايه هالك ايه سكمر هاي ايه لما تن دولار وسيتي هلا كاك كسو شاهيني ام كسو عشيني ايه ان عينك قرك تشمريد سومالا اين افطوبين اي افطوبين عينك الى مصبح هايستا بحال وهايستا waa wiilkii raay mansuur hoteelka la baxay soomaa ha horta waxaan nasiib daraa macalin waxaan arkay maalinta dhowe toldhinkii xildhibaanka amarku hadlayay owlahaa ay siday u dhaqmayeen i think horta dalkan xaalad abuurka ugu weynee ka jira waxa weeyaan waa ciidanka booliiska waaye marka laga yimaadana waa waxa hoos imaada weeyaan waaye iyaguna maamulaan waaye laiskama celin karo marka shacabka la hadlo marka shacabka laga hadlayo shacabku waa dad nabadoona oo wanaagsan intaa iyagu baxshoonaya laakiin fidnada ugu weyn ee maanta dalkan ka jirta waa booliska hadaad aragto baabo hadaad tagto saldhigyada booliiska sida u dhaqmayaan iyo foolxumada iyo cayada iyo ihaanada ay dadka maxaabiista ee masaakiinta ku hayaan hadaad arkayso markaa miyaa la waayay nin isaaq oo geesiya oo in dilkii cali aadan kii sarkaalkii ugu weynaa dowladdii maxamed siyaad bare waxaa lagu dilay barta xeerqaada bartankeeda 78-kii may fahanti haye isagoo saashaah u cabayaaba rag isaaq oo goshaala huwan sidaa ugu tiriyeen yidhahdeen hooyna gumeed yoona gumeed ku dhalay bentodan sheegaysa waxay hadda ma garad sax halkaad sheegaysa biyo dhacay meel saldhig lahayn way leedahay way leedahay way leedahay maxaa yeelan weydiin biyaa iska weydeen in laba ninoo intay qaad cunaan dabeetana sii qaata waxay sii qaadanayaan dabeetana aan qira u sahay qaata inay dhintaan iyo inay ka baxaanba dabeetana saraakiil sidaa u mariya si dadka shacabka cadibaada looga daayo wallaahi horta maftuuxow inaadan harta haddii runta layskula imaado imika waa la kala hagaagi lahaa imika sidaad sheegaysa haddii inta baas lagu tiriyo uu qofka ku tala galo ama geeri akhra ama guul nololeed dadkiisana magacii sumcad ku dhexeeyo shaqa ama u war nafar baa la yidhi imisaad aastay karee cadishe imika oo habara walaa adigu ama isaaqa dabcud kumanaan kumanaan waxaad ka sheekeynaysaa marka xiniyo waa maxay waad baxsan dibaan maftuuxow baabow brother horta waxa weeyaan meeshan wax sharci loogu gabadiyo iyo imika maamadin imika quraacda la soo weyday ee dhowrka cisho kuna noqonaysa saldhig ee waxba la siin waaye ee ilmaha yada leeyahay nabad joogada iyo looma ogolaba qabiil bayn waa hooye isaaqa
ورقيش إن كاير رقيس إن أبي وحو كتير رقي إن إن أسكت نكا يساق لبحيي إن ألف وين بوكي ما أبي وكسوق ورقلي وات هب النو مقع يساق بو دي مريي وات هب النو سركال كود الجيسي قال لها يستاه خبر أول بو دي مريي يستاقنا هنا مصبح ما أفطوبي سيكون عكتها ويدمات مفتوح انت انك دبي سو الله بالله تلا يسوق مدارا ان لو ولا اسكو غوسان يا برادر ما مر شوب arinta kale ugu sii daran waxa weeyaan baaban ku yabsanaya in xildhibaanka maanta dhaw tolaha leeyahay qadar cala xakiin xildhibaan qaran weeyaan ma ninkii raayna musubixii ka dacwoon lahaa maanta waa ninkii intu walaalkiisa ka yar ku diro lafaha ka soo jibiyay isaguna xildhibaan qaran waxa xasaanad buleeyo muusa la doortay sida loo doortay sida loo doortay inta shacabka oo hin ninkii loo horimin lahaa ma ninkii warka ilaa shacabka bar ilaa sida sharciga loogu dhaqmiyo iyo sida kuwa sharciga jibinaya madaxa loo jibiyagana hadalkiisa ma waan diiday in cabdimaalik waad arkaysay inuu yiri in madaxweynaha iyo shan nin oo u shaqeeya ay haystaa de maxaa lagu haystaa weya su-aashu maxaa lagu haystaa dadkan kristana kristana waa ninka isaaqe diinta islaamka haysta laa ilaha illa maxamed oo rasuulullah leh isaaqe abar yoorise garxajise sacad yooris waxaa ka wanaagsanaagtay naagta aan kaadida iska maydhin een ilaahay garanay soo tii baxsatay hadda aanay run ahayn waa tii dalka ka baxsatay naag kristana bay ahayd run bay ahayd been may ahayn kristan bay ahayd kristan bay faafinaysay mucatabba ayaa qoorta u sudhnaa been may ahayn maxay dadku la aamusan yihiin maxoolaha dadkan horta dadkaaanu ku dhalanay maxoolahan maneefba waxaa dhaantay geerida dalkanaad joogto iyo cabaayahanaad joogto 183 nin oo isaaqa baanu kaga tagnay 183 nin oo u dagaalamaya xorriyaddaada adiga saakana adiga ayaa ina muuse bixi ku aftuubaya saaka adiga ayaa in culimadaada xidhantay saaka adiga ayay naag gaaladi kaa qiimo badantay oo lacag yar bixisaa adiguna xayraan baatay cabaaya jooga aad baa ku salaamayaan adag waan ka qaadayna adeer aad iyo aad baan ku salaamay abar soo qabsada habar jeclay waxaa ku dhimanayseen raggayay ku layseen naagay naagu dhalay waxaa raggayay ku layseen ee wixii habar jeclo ka dhintay ku layseen ee saraakiishii habar jeclo ku layseen ee dalkayaga ku layseen waxay nin dhintay ee rabasayaha bokoriyo daroba nugu imanayseen idinkoo buusanaabayo le tallaa isaaqow tallaa isaaqow dalkaan xorayno maynamadayda in habar jeclo in la xidxidhaaba maynamadayda reer burcay in la xidxidhaaba maynamadayda in cuntada ay diday la soo weydaaba waxnoo sheegan lambarada waanu qaybnay waanu naqaanaa fataalkii intooda ka fataala waanu naqaanaa kalabada kiilo la siiyeen xaqa sheegayn waanu naqaanaa kaan dadku waxay isku yinaan garanayn waanu naqaanaa ka fataalka waanu naqaanaa warya mana soconaysa warya nin walooba qaado baaskooladaadana iibsu qorigaagana iibsu dabeetana ka kuugu xiga mari askariga seegayso yadaad saaxiga keeni doontee 13 askari koreyaasha ku kala dila xaad sheegaysaanay sheegaysaan isaaqanin isaaqa aftuubanaya anigu kaa yeeli maayo saaxiib mana yeero imana qabato anigoo qayilayana nin habar wala iska aftuubta anigu xaydee iska aftuuba nin araba waxay nin muwaadina iska aftuuba dee waa maxay hooyini markii saldhiga tagtana ma jooga ha la yidhaahdo xiniyaa iska jara ordo hageyu naagu dhalay dayali ciyaalku muu iman calankani ay ku wada dhergeenay ku wada caloolaysteen asalaamu calaykum halo yaa ibraahim aad iyo aad baan ku salaamaya war maanta de dadka waxuu maan u sheegayaa war dadkan xoogay muuqdeen nabada horta waxaan u sheegayaa beesha aan ka dhaysnay garxajis war cidaafaa ma jiraano qabiil lama ictiraafo boqorshayo samayso abara wala lama ictiraafo soomaali ile waxa ku jiraana ma jiraan reerbaa yeeshay qof ka qayb geli karaa ina mooga daba carari karaa garxajis ilma xalaalba maaha dadka kalena sidaasi nagu maleen waxaan u daadegayaa inankan muwaadin ka ahay laa ka warranaya habar jeclo reebraco waxa weeye intaa inaan ogeyn baa badan inankan waa life baa loo arkiyey intaa inaan ogeyn ayaa badan oo rag loo dumar leh marka dadku waa inay ku diyaargaroobaan sacrificeka ama sidii wax isaga celin lahaayeen habar jeclona way taqaanaa inanka reer samatare reer geedi samatare way garanaysaa hadday
أبرجعوا أفر أبرجع لا كقف تقر لقط وجه يعني أدي عبد على مالك غير ما اللي تقر وقفتوا عبد مالك اللي حاول برع له وقفتوا ما طايش تركلك السكال وقوي برعي عيل فني عيل قوي مال وحن لي أفر صعد مصايا قبطان أدي يا بكو سلامية السلام عليكم حقيقة ده كل شيء هنا وين وين ما نساعده حد هو توديلي سيد أنا كنا قلنا قصة منافقة ده كل حيس كل يقرر ما يصير دل كين لو دل ليه قرن ميسي احترام قرن ميسي شعب كاكا عشورتا كاكا هذا احترام قرن ميسي إلاني قرن ميسي نبا اللي دي هو يدي ما نسوى اي عشرة سيدا يستاني ساقو بريت الشوغة برتش عليه عشرة دولة سوي داينا كيدا لا تحل حيتا عدو نبا دي تالي كوتي تاوحي تقرأي وتقرأي كل راي واربل سوق بصلاة بيضي هبرتش عليه خبرتش على مالي سوق بساطن لما قلت سوبر عفر لذو حان نقطع ولي سانا قد نقيقي سي سيودع على قف كل ميت تاقيري من حيريا حي وحاسي قف وطني تاقيري من حيريا قف كو حريا ملاها حي رقية كل منيين حي الدولة دي وطلبة نوصة بيسانو كديريني حتیس کود که من نوسته میسازم ولی مکان وادی کردن که آنکو دلی نی حاوتان اون مرنو تین نوسته میسی تی بیه هنو گلی نیسی تی لیر کنو گلی نیسی تی وحول به نسی نیسی آدیگانو وحول به کسی نالله نسین اون بیه نسین اون بعد نسین اون هویه رو حکم سو عین اون وحبا سینین حقیقی تو تین وگو صاحب تعرو تین رو افتو میسا ای هویه دی مرکی کتبات تکتو ابتدی کتبات تکو ادیرکی کتبات تکو قبل نیسی کتبات تکنا ادی نه عبدالقاهر میشه نوگو نگیسا ina ku dhalay iyo guud abd gaheri iyo fataariinta ingiriiska ku dhashay iyo waxaan aan garanayn aan reeb buraarana lahay ka shambuurina lahay ciida galana lahay garxajisna lahay isaaqna lahay fataalnima caankana dimeesha waa la idi haystaa tikray baa idi haystaa de ma haddii dowladdiini ma haddii dowladdu noo sheegaysay inay lahayd waa qaranka jamhuuriyadda soomaaliya hanagu oranayna annaga aruur minihin annagu minihin maxamed mooge iyo 18kii la socday waxay u dhinteen xurriyadda محمد موغو سؤال لويديي مركزان لقولي محمد موغو دالكن هدين نقاري وينو ينو ديما ناكا ورن السيرو مدونا يانو وينو نقاربا هلو عوغو ريانا هاي السيرو لكن واني دالن يرادا مركا عدنا طي يكو عبد كريم دالي اي حرية كن نورادا يكو هبرت على برعات شوغا يكو عيلفوي شوغا لابدي بو حرين وشيغي عبد كريم احمد وشيء محمد موغ الليبان هل جي سبرت كيدي من نساق كاف طوبتي أصلا نكر على برعك السوق عطوه شيل الله أصلا وحي ما هاي سطا أصلا هتنا نلا ذن احترام وهذيك ما تشعب كي احترام تدود عبد مالك احترام تدود احترام نك هابر شعر متكسر كالب بنايم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدي يا مكو سلامية waa ku maqlaya habar jecel ma tahay ma saaranahay siibada ha waa yahay sidee hooyada isaaq hooyada habar jecel ee britishka ah hooyadii halganka hooyadii kabiga soomaaliya taba xoreysay raggii soomaaliland ba xoreeyay raggii in askarna baxayay raggii turka ahaa ee kasoo gurmanayay ceelaf weyn raggii banka in ceelaf weyn ku dhimanayay lixda lixda ka u dhimanayay habar jecelo sidee caruurtoodii yarayd ee 18 jirka ahayd ina muuse bixi waa aftuubtaa what happy now bal nooga jawaab wallahi waxa weeye waxaa looda xumaado waa waxaa looda xumaado laakiin soomaalidu waxa ku maahmaada saddexdii saacmaanintii haba la dilay ba ayuu dhintay maanta isugu go'day marka waxaan wax soo socday bay ahayd oo ku soo socday oo waxa way maalin ba meel ba cid ba dhimanaysay marka waxa weeye waxan waa lada horgedayaa ummaduna way kacday saata waxa ku cadeynaysa bantii qiyaamahay taadnaayeen kuwii beerta xurriyadda u dareeray haye aan aad ay isugu soo baxday cidii qabatay baa qabatay wararta waa lay soo sheeday laakiin nasiib darro waxaan aad ugu xumahay islaanta eedada inoo ah baan aad ugu xumahay ee aadna iyadoo kaliya ka socotay cid wax garada iyaduna hadalladay ku hadashay aad baan ugu xumahay aad baan ugu xumahay kuwa waxa weyn naxla abuuraya bay ahaayeen ummada si kala fudaynaya hadday maanta cid ay cabanayso iyadaa hadinaya waxa weyn la hadasho aad baan ugu xumahay meesha dulmida ah inay aqoonsi la raadiso inay ka sheekayso waliba taariikhda oo dadkii taariikhdan galay
ay ka sheekay weeydo aad baan u xumahay waana waxyaabaha ugu sii kala dhimanaya Soomaaliya intii doonayso iyo taariikhda ay doonayso iyo waxay ka sheekeynayso ragii dhintay ragii dhaleen in Muuse biixiba aftuubtay ragii dhalay ragii xoreystay ragii dhaleen Cabdimaalik baa ka mid oo shan nin oo ilmadeer baa haysto Muuse biixi ku jiro xukuumadda u shaqeeya oo isku reere weliba marka aadni maxay ku waagu hadli weydi waxaa la yaabanahay waxaa la yaabanahay waxay ku bedelatay waxaa lagu bedelshay waxaa lagu bedelshay iyadoo ka sheeg waxay ka sheekeynaysaa mabadiidani way dhaceen rugmad baa dhacay waxba dhacay waa la islaayay haba la islaayay maxaa ka dambeeyay hargeysa 30 sano biyaadiyay tahay hargeysa 30 sano kadib waxa weeye waa lagu kala baxay dad iyo deegaanba waa la kala baxay waxa uu qabsoon waa la garanayaa kuwa waxa weeye maanta ay ka dhalatay kuwa kale maxay ku bedesheen oo dar story kula culoobeen weeye saata su'aasha meesha taala samaha ceelka arkaysa saata yaala duuxa arkaysa saata maxay yaala waxaan ugu xumahay inta dawladda maxamed siyaasiga waxaan ku socdo yar baabo aan ku socdo waxaan ugu xumahay inta mujaahid uu dhalay Cabdikariin la yiraahdo oo aabihii uu halkan ku suuntay yahay inuu saata ka dhalatay barqad oo uu jawaabay sidoo jawaabayo yiraahdo maanta waa maalin qaran aad baan u xumahay waxaan la gabaltaa dumay aad baan u xumahay intaa intaan u ololaynay si Allaah yarxama aabihii iyo adeerkii baan ku dhaafayna abaalkii uu waxa weeye galay iyo dadku la culoobay ee waxa weeye yaduba aan ka furay ilaahay qalbiga hawl saafin waan leenahay Cabdikariin Axmed Mooge waxaad moodaa siyaasadiisa inuu in cid u habranayo kama hadla siyaasadaha imaka xabladaha ma yimaado maayir dadku ay doortay weeyaan 26 kun ee cid waxa siiyay ummada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland macal habar jeclaa ka tibi burco qaarba ciiri galkii qaarba boora ma kale wala beesha gabooyaa siisa oo barkad qamidaha oo hawa maalin qaran bay shacab habayra hawa maalin qaran ma ina marka la weydiiyo la yiraahdo waa doorashada dawladdu inay qabato ka hadal ma inuu yiraahdaba in i dhaafiya iyo waa maalin qaran ha maanta qaran soo laba eegto in waxay qaranku ku wanaagsan yahay waxay dadku ku wanaagsan yihiin inay cadaaladda tahay waxa walaalaha lagu yahay inay cadaaladda tahay waxa ragannimada iyo dadnimada abuura inay tahay marka nin madaxa tahay oo 26 kun oo cod la siiyey inaad shacabka u hadasho tiraahdo cadaaladda ha laga daayo dadka la afduubaya ha la daayo ha la joojiyo in ummadda ha la soo daayo dadka maxkamadda cadaaladda lagu xukumeeyo ka hadla miinahay maadaama intaas kun oo qof ay daawanayay maayirkii caasimadda magaalada Hargeysana u ahaa dadna uu aha weliba maxamed moogan liibaan waa deer u ahaa uu haybad iyo karaamo iyo sharaf ku joogo codka lagu siiyay ha waxaasoo dhan isadu waa lowsan yahay ninta meel kale u muuqata baryahaaba wuu canaysnaa saatana cadhadiisa idaacadaho dhan baa lada dareemay marti waxa wey amra fayrta inuu ku qabsado baa u dhinnayd barkad laakiin aad baa lagu xumahay reer baamina waa laga raali gelinayaa abaaldarada uu ku sameeyey ee saata waxa wey barkad uu kula kacay uu yidhi maanta waa maalin qaran maalin qaran maaha isaaq baan is aqoonsanayn qaran ma yaallo ninka la isu sheedaya cabceebda isugu soo baxday waa inaad raali gelisaa baabo beesha qabooyana aad baa caloosha ay xanuunaysaa isaaqiba saataysa haysta maaha wax wey barkad iyo wax weeye iyo nin kale anano afti afladaadiin mayno xaal baanu siinaynaa dadtaas iyo kuwa samaroon iyo kuwa dhulbahante iyo kuwa daarood iyo kuwa saata nasabadooda halka lada caayayay waxaanu ku bedelanay anana isweydiinayna saata kuwaanu la dadaalanay yuhuud may ahay saata annana ka xidhaynaa sadaasaanu ka xidhnay baa u waad garanaysaa ciddaan saysateen geelayni ka dhaxaysay cadtayni ka dhaxaysay dadnimadayni ka dhaxaysay diintayni ka dhaxaysay ma fahantay sanada kumaad bedelan ma fahantay aad baynu u raali gelinaynaa nintaa barkada saata lagu yidhi ee Soomaaliya Soomaaliland wixii ku isaaqay ku nool ay ku qosleyeen waa naadin ay u weynayd oo tiri maanta waa maalin qaran iyo waa la cuqdaysay annay maaha maalin qaran baan u leenahay ee duxushood maalin qaran maaha maanta maalin qaran lama gaarin isaaqay baan is aqoonsanayn isaaqay baan maalin qaran u ahayn waxa uu Hargeysaani u ahayn ciidda Hargeysa maanta biyuhu ma wal cabo 30 sano kadib tilaawada tahay annay runta waa inaad isu sheegto ummada runtaad u sheegto xaqiiqda ku soo noqotaan Cabdikariin waxaan leenahay xaafadiina ku soo noqo xaafadiina maanta 30 sano kadib waa bilaabiyo aabaha halkan oo biyolad uu ka tiray uu ka dhintay yaa aleertaa war maxaad ku bedelatay maxaad ku bedelatay wallahi waa nacdalay waliba haa isla weynu nacdalay ma wal mood yahay dambuu dhimanay laakiin maxaad ku bedelataan leenahay aleertaa maxuu ku dhintay dadkiinu maxay ku dhinteen maxaa ninka gabooye ka sheegaysa baan leenahay in aleerada iyo abtiyaasa qanci ay kuwaas saysoon aleerta iyo abtiyaasa ayaad baa ku salaamay aad iyo aad baa ku salaamay ay aad iyo aad baa ku salaamay
أتسوق بصلاة هبرجع الهرطة حكو حيقيسا هبرا وال بيل بيل باري دي لها الليا وحكو حيقيسا بيش السمرون بيل بيل كما بحيا ما أنت ما تالع عدالة دي ما تالع عدالة دي هو يا عليك كرامي لا أيام مركز عبد الكريم وقود بدين يسي الماشي كل قود بدين يسي يا هو يا كرامي لا يا قرني يا عشري يا قرعي ما لقوا سوديلي إن كذي إن دي دي يسي وإن أنا استاق قوي وهو يا استاق قوي ما وهو يا صوماليات وهو يا صومال لا تسيق يسو وهو يا عنا كتسيق يسي ما أنت قدر هو سوكتا أي إن كذي اللي قسوا عليه إن قرع سيسو حقا لقوا وضع مركها حقاً إن كان لقينا يا نفط هذا كلا عبد الكريم أحمد موجود أنت لك من القوة اللي هتدي لك حرام ما ميسان كان نقول شوكته يا قارئ كان نقول تاي اسمه قد شعب قاعد خطاه ليه يلا ما تكون عد ما نقصين لي شدوا قاعد لي ويدا مركا لما تدك شفت ذلك شدوا قاعد لي ويدا واحد دولة تسمعين هسه شدوا قاعد لي ويدا رجع برش على لافتو بنايو شدوا قاعد لي ويدا موادينيتا لوشك هديك بوتي واحد نقول سوسي عبد الكريم احمد موغان كون قلنا الشاك هادي تشبوتي وحي لسجلين لقوق سوسيي يا وحي دادك بدري تشري دا الشاك هذو لكن نقرن واتك قيمه بلنتي سومالي لان وحل يا لو حمد احجوغا الكهرباء تكليضي واتك مقدرتي واتك مدعوينتي محمد موغ الليمان نكي مركو لا شيء لقو يريين نمكي عيدا قال كو يراهدين والموغو محا كو لاشي ماينا نعاوها اي حدا قاقان اي دبيتنا كو يراهدين صدح نبرو خليس بولي كون لا ديري كون لا ديق كون لا فردي لانو كون لا ديري من كون لا فردين كون لا ديري انا اللي هي الله السلام عليكم عليكم السلام بابو خبرتش على مطي والفتو دي ويهي كوري لذي عبادي والله إن دقت صارني رواق على فهر رجل بلي جد إيرات المحاي كل من يجي رجع عارف من كل من يجي محاي كل من يجي سرق كل شيء هبش محاي كل من يجي أربعة وأربعة وما كور ما ها ألو كدومي ها محاي كل من أورت مدع يا مدع وينا أورت هاي لقى عاي ثودي ور مدع وينا ما نار عاين محاي نكري كل عليه هبش عارو بطلت خناق أنا مدع وينا نوقيني ور مدع وينا دم بيجي سيا كبار يسوي له هدفه أقدره أقدره مدحوينه سو موسى بحشاقي ميسي اللي قاعدين هاي اللي قاعدين مدحوينه مشاقيسه اينا قميد اينا قميد انا حنا مودينا سلطان سلطان دراي ما نونا هاي دمبيقي سيه كي والدينتي سيه كويدي با الهي ادافي محالو غايستان نينك اللي راه عبد مالك امين امين محالو غايستان نينك اللي راه عبد مالك يما حالو غايستان نينك هبرت شعلو عبد مالك هاي دولته وقلي لقطة قطة بيه قطة شعلي سيو الموان وقولها لله هن مود إننا نقوم بحويها النعب هن مود إننا ما راح نص تمريد السومان النعب وحن نقول هذا لنا حق ومحمد موجن نبران نقول هذا لنا وإبراهيم كوتبور نبران نقول هذا لنا وحطول لنا نبران نقول هذا لنا قرن كتمريد السومان لأن وقرن كني هن ورادو هلا اعترافه هن ورادو على وجهه شبه محيو كحلي هاي إنا كموادن كا إرير سومان لأن إهو يدي قرعة للسويدي إيه قدد للسويدي إيه عشد للسويدي محالو هاي استبرين تاك الشواب أنو كمان أران مدحوين نوتا قرأ كتبريد سومان لأن أين كمان أران مال كان أنا كمان أران بحي مدحل وقه اللويني ما يريد وقه اللوين وسيريد وقه اللوين حلف الدوين اللي سكويم وقه اللوين نكا العفطوبي إلا نكا تطبع الدلاي نكا قروح بدل من مالكين وإساقة بقى إنا كير فيسبوك أنو كتلا هي أبينا وحنا كنا نركي عارف ونكسر على رأي نك إساق له بحيي إن برشح سركال بوها نين إساق بوها سركالة أو إن دولة دي محمد سياط برهاي سطو عارف وين بكسر يعني هل كنا يبدين نين إساق بلا هيستبيل يعني وين لب حين هبش على وين أخذ لنتين وين أخذ أوعمة وين لب حين أبالك إما واجب كودي قتين واحد إن كيسي وغير كها أتكو أفتو ولا يصير إن مصبي حب بريشة وين أيده تبي كيس على هذا في قط إجرات قرأك تشومري دي سومال لأن هنور هذا إجرات واحد وعبد مالك كحلي هاي شاك شن تنين وحلي هاي شاك إنا كان يري واحد وكحلي هو يري عن تد أسوي لي شاك نو شاك أنا قوم يلا ما يلا ده ما يلا أنا واحد تيجي سو أنا قوم من نيلنا بهين مو يلين أو غين مو يلين أدركين مو يلين إساقنا مو يري تشين ما أنا يلا ده mana yang lain ni bakul air lepas suai dia mana yang lain dulu terus senarai dulu terus senarai kami yang ini dia dulu tu sirai nukul dah wakil kami yang ini
تيبر على غدا واقعي كم يرين ندي إن ما تقدر يرد هاي تتبي تمشي كلام قرآن لا سوي دي ما يرينه إن موصل بيحب عفتوبين ما يرينه سي دي بحيس تين ما يرينه إن عبد جهير بسوي يدك كين ما يرينه وحنوشك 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 نبي نعترض شيء نسويه وحنوشك سبتو نسا كحلي شك وحق علي شك تدخل عدي وحبو قرحين يي وحبو دير يي وحسب جو ضريبو تاجري هاي تامية شيء غو صاق أنا هاي لك إن مدحوينه مدحوينه دم بيجي سال الله داف هي كي والدين تي سبب هاي لك إن مرافقات يو حنا نقولين وحق الله يا حق الله وحي له هاي شعري سبحانه وتعالى وحنك كرجع شعري سبحانه وتعالى تد إيه لباينو هاي إلى ما ذا صح هاي رجع يكون عليين حاله هو هايستا ما نين قال ما نين إسا قبل نا قال الله هايستا ما نين يرو خبر شعلا هو إن اللي يرو إن حسب قوديني تاجر يدو إن أدرك دولار يو تطبعته كون يو بدار يو بلا يو باس يو لحد النين أو بعيدا يو لحد النين أو إن سعد يونس هبين قول اللي دلي وان قرنا يا نين خبر شعلك بحصلا يا باي باي كم رأي ماشى بنان حال قدي من يدي محمد موجورها محمد موجور محورها إن أنا قوان قدي من الناي إن ماذا يد حرية هكون نورادان شيء حرية اللغة قالتي سومنا بين كل واقنا برحيل كل كذا واقنا سيد تبي تمشي كذا الله حلا سيد ما قرأ دلوا سوى يا إنت نوقف شباب نحن نقوم يا رسول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أهلا بكم السلام يا قدومي قدوم يا واقع قاري قدوم يا باب الله ما قاعد جوا ما قاعد جوا عبدي وياي حكيت قصة الله يسا شرمك شرمك ولا وياي أن قرأك تمريد السومال لأن هنورادو ومدى شعب كنا هنورادو يددك تشوقبه مدحوين أنا تنبقي سيكي ولا نفسي بلا يرادك ما هيستنو آمين ما حالوغو هايستا نيكا ليرا عبد المالك ما حالوغو هايستا إنا كيرا خبرتش على إيه لغاف طوبي هدالك نيكا هير قديد هرتيسة إن ودني تاقيري موادنكا أبينا وكل انتي ما ننتي برشيح للبحي إنا أسكر وحالوغو هايستا حرية دلوغا قاضي نوشا يو اللي بينا عباس به ها يا إنا عباس ما حالوغو هايستا تدخل كبير بالغوا هستا كبير وانا كسور جينا ولال وانا نديدن هي لكن وحويان هورتا قرنكينا ولال اني مدحوينهن يا دولتينا تاغيرنا وي انا تاغيرنا تدخل مخي خو هستا نيك الرئيس بتم حال ويريان يا بوقتيس ما حلقا هستا ده كبير بالغوا هستا تانا وحن كغا ان الي كرنايو كليي نغو اسكو دوبنا نو او دينا او غسو هويدن هويدن قرعدي لا سويدي قديدي لا سويدي عشدي لا سويدي ان مصبحي ان كاير استيدن ان صدرتي غوري او ليهي اسقو او سميستاي ان ميساريه عاشورتا او قاطو ميو نغا فريتيهي مهرجيسو نغا ليهي ميو نغا قولو وناكسيهي ميو نغا خينيه بدنيهي ميو نغا رغيني بدنيهي ما بيه با با هاي كو وناكسن ما هويدي با هويدي كو وناكسن وات هابي نو محمد عيسى ما نصاي نوش وار مي مقلب ما يمغلس باب الله ها تسعى ما يمغلس هاي نادر اد يا اد نو شغنك وحوي وحوي يا نادر وا كبير مصبيحي يا حكومتي سما عيد اي ارحن وهيسا اي نادر ما جرتو ما انت رجي اوغو يينو اسكو دي لا ما رجي اوغو دواء اي اسكو خيغين با ما انت جيلاد شي نادر كو ودا وري ما مقشين نيك ريح عبد الله ان اير كابليرا ولكي سي كبير كغا قاداي ريكوديو بناك كو داديي سوماد ويدو مشاهد كاي ولي مشاهدين تكمد ها اوار جوقتي ابسل absolutely absolutely wanti waliba waba malintii waxa la yiraahay qalaadeed ee ay daay ee siyaad barre hooyadii buu la baxsaday ninkaas ninku maanta xiray muusadde cadar buu la baxsaday cadar buu la baxsaday jibuuti la tagay oo kala baxsaday faqashii basaasintii u reey barka war maanta waa diga arkayna sidoo loo galay intebay in leegii baad maraysa saxad muusaha tan yartay xiran ee aan magac lahayn in maal kale lahayn ee xiran ee laga qaaday wallahi timaa kugu yaala ka badan timaa kugu yaala ka badan waxa weeyaan inaad waxa weeyaan horta waxba inoo ma hayn ma garad ha wadankan isbeddel buu baahay ma garad hey intaan inaad waan iska samray wax walba waxaan ku qaadanayna oo aynu ku aamusanahay oo aynu u dhabar adeegina nacab kuunyeedan u tabay واسي وناسي النعب خيانة نصبين عدو قنا خيانة نصبين يعني لكن سادة الحكومة ديني عدو ينقول لك تكورن إن هذا تاسي لفت إدوارد بات لكن ولقيت بطن يتوك خرار بين أسرة برا ذي نحن كسب جذب نسمو قد وي بحاطو قبل قصائن ما دحر الصومالي لان إن ماير كعبد الكريم ما دحر إن الدبات تظن يوحن بايك والله الله ندت كشعب كارا أي عدواتك دياني سود ديان ها وكاسين ugu baaqay Cabdikariin Axmed Mooge runtii waad arkaysaa maantana sidoo inaad shacabki uga la qayb qaatay isu soo bixi beerta xurriyadda ee lagu taageerayay ha waa kiiri barqado ka daawa kiiri maanta waa maalin qaran
واي مالين تقرن مركا إن ركبة قرعة أو قدل أو عشرة أو إساقة كورن كوا عشرة قدل يا قرعة وين أغني تحصل فتاة وين أغني لكن وحويان نسيت إنه قصة صار لأنه من فلوق تقبلنا لكن وحول بين هذا وحويان يلا قادرين تقال كنو صعد والعركة يا ويا عدالة رضا يا دريمين ويا عدالة رضا يا شقيني هدي عدالة رضا لك شقيو باس بالله يسكو مرين يسوق برتكيسي سراكيش الله مرين يا نوحتاني بالله مرين يا إنا إن إن إنا عبد كهيرين كيسا عيدا قال الله مرين يا كوا عيدا قال الله مرين يا طبق قال الله مرين يا كل حبان الصمين دون الناس باس خمر يسا دي عدالة رضا سيسعدو وريا محمد سياد بري انا قادر كيله تقالمي وابهي له تقالمي وادر كيله تقالمي ادير لباد ملهي ادير سدحاد ملهي ادير فلان ملهي انتوا وحي كوغين ان لبي سغاله ايو هرجيسي غدهي وما باهرين ملكا انا كبير مره منو ورصاق بصلا نصي شركره تاقته لو غري متي هيد مدح حتى شعبك وهذه ويلو متي إذا تتكهل وإذا عدالة الرضا الله كمان كمان حريصنا يا ذي قبل هذه عروت هذا بعض إلهي بس سبحانه وتعالى عبد الخوف وحنا ذي قصة الذي سبحانه وتعالى هو يسوي ذي قدو عشان كده اللي سوي ذي ومواطنة عشور طيب حسا إن مدي ذي بيكوي ذي عالم كان تيجي سيد هاي يسطو إن مدي ذي بيكوي سطو كانت برخة قوي سطو ما أنا قرن ما أنا قرن ما أنا قرن بعد هذا كله كوري قاعد دفلين والخميس حد اللي تيجي رجنا يعني ستة عشر واحد عنين إساقي أنا قوم كراني إنه عدالة تخشى كيني سمركا لا أنت تخشى كيني سوا السلام عليكم عليكم السلام بابو حكيت خسوا الله يسا دل كان كوكو دقان النظر لان بكسوا الله يا واي هي هو يدن با سد حبين إنا كيدي دي دي يسا إيه وأنا قرنك تمريد السومال لأن يشيغيان وأنا قرنك تمريد السومال لأن يشيغيان وأنا عانا كده رأي سوقاتين قرن بين النهيبين كليين سومال لأن بين النهيبين كليين هو يخبر تعلا أو قبع أو نصبة أو إن أسلمتي إن مدى دي قار كل انتين أيو إنا كيدي يرا إنا يرا إنا إنا مصبح إلا إلا قاتي بحي كولاتها يا رنتاس رأي ليو أنو أوتن المكان أنا أحل بغان نوع أه أدلو كويد مهي حتى قلت إذا كان إذا إيه أدور كويد ما حتى كون حبر نقوم بتل يدي لا والله ما حوجا حتى مثل هذي ما تقرأ بعد بكا هي إلى هي بقول أسوي كاس ومرام با أدور كويد ما هي أبي ما يكون هو تروح هدول كه اللي وارف سموتها حقيت نورك على هذا وحقيت كارل سومنا بتكارل حالك الحاوي سومالي حال بسيط يا بيجتاعتا دول ميجاسي تو أكيد حال بسيط يا بيجتاعتا يقول سومالي كودة سومالي دي سومالية هل كاسات مرن أنا المعاني ما وحنا وقت كسكرنا إلى هبة كودة هي تما وحنا إذا لريبة ما أنت هم ولي يبلي تلاقي تخريات بنكون سلامية واحد عيا ما سومالي الحال سينا ما بحمد زيد بران الحال سينا هنا وكوننا مغلية حتى يصير نسي سعد دوار حديث لا كسر دوار كسر أمس هو الواحد هيك لما ما تنا لك أمس إنه لما أنت وقعت كبرنا نسينا هدول كل ما هي ورم وربع وما هي سلري أبهي بحكة كتج الموتى وبرخ كاسو إلى هبة أديان أديان ما تنا أريك كهدي وهدول كل ما وشوف تك هذا أديان أديان أج وادي سوي جيسا مدحت سومن لامباتي وسير كريمة قلها هاتي وسير كين وسيرة كراتي إن ما يركاتي ماذا حضرتهاي ماذا حديث سومن لامبان ويبات رهلا عبد كريم الملك مير صوفوشو وما يركي عاصمة دات رهلا ودقول رئيسة حتى ما يركي عاصمة تاي نكر عقب كسيم حكو حني صدح لهبين محيه هو يدي قدر دوي دي سلطان إنسان نوشك إنه يدي نوشك ده من طول مهاي أديك يا كمان هذا بقولي أكو سد مية دات كان دوي إلى هنا وقع عذاب يا ولي السلام عليكم هلا السلام عليكم انا مغليسا ها بابو اكيد كسوال ليسا ماشي بوقت شوكتما يوم القيامي با وارني وابرعان كسوال ليسا ينا رمض ما تسكدي سبني وين هاي هورتا ابها متنين شري انا مسكدي انه امنتي وقيل ليسا مقاحبة فردها قبضها دي بادو تغتها هو يدا بادو تغتها نين هو يدي بسد حبين قرية دلتي ديسي أسال هطنا لها وضع إساغ نقنو تاق باتشوي باتشوي تدش تاق نشلعي ونشلعي عدالي تاق نشلعي ونشلعي عدالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبا كو سلام أدي أدبا كو سلام يا قدومي
برنامجك عاد دور الصعداء وارتمانته وحويا انا ما انت هوية هرقي سدح وريقي ستي المي هذي هذي سنة ارتمي هاين هوية إساء قبا ولي بر هذي ليسا وما دوا قبيلة إسكو يمي وهوية خبرت على بر هذي ليسا هوية وحي هذي ليسا إنا كيد يو تدو بين تمنشير وقيت كارلين وحي هذي ليسا إنا كيد يو لبعطة دولار انت ودي بتتير وضوه للا دا كسر شاهي وحد إنا كيد اللقو هايستا فيسبوك وكو قري وداني هنو راضو إن إنك وانين يساق وخبرت على وح أفطوبة إن كينا مصبيح عبد يقول لي عيدا ماذا قرأك الجمهورية السومالي لأن ما يقبلنن نين كان لقوا يلاخذ طبقة لوحا يستانك عيدك وكو احترامنا مدح وينانا وكو احترامنا مدح النبديسة دولة الجمهورية السومالي لأن الشيخين وكو احترامنا ما حي هو يدري كوي دي كمو طيستي إن إنا كيدا لا تسوي إنت ساكو يديني عدى على الدرق وعدى عقوبة هلكي لو قلع وكور دانيكي عانا باس دمه أرطك الله يساق way maxamed ka waxaan madaxda sheeganaya abdulkareem ahmed mooge in yarka waa la xiriir jiray xisbiga wadani buu kamid aha wuxuu kamid aha ragii burcakintay hargeysa joogay gaariga uu wadi jiray nimbu gaariga uu wadi jiray waliba in uu mar dara walu aha magaciisa iga lumay ragii abdulkareem ugu riday way waxaanu leenahay wiilkaasi cadaalad darro ku xuran yahay gardarro ku xuran yahay waxa kale wax loo dul qaadan kara maaha hooyadaas sida ugu dhaqsaha badal leh waa in qalbigeeda la qaboojiyo ilmaheeda loo geeyaa dadii kala tacascas bay tagi ilaanina ninka wax og weyne hadda marna wayto telefoon baan kula xiriiray way ooyeysay waxay ku leedahay maba doonayo wuxuu cuno mana doonayo inuu casheeyo laakiin inankayga bay tusilan yihiin bay ku leedahay saraakiishii isaa qoo dhabay baabu maxay ooyey weydaa hooyo qiimaha ay leedahay bay u naqaanaa hooyo maaha inay ooydo waa in laga farxiyo waa in cadaalad darada laga dagaalamo dadka waxa sameeyay madaxweynuhu waa og yahay tarjumaad ciidanka war qofka dambi lagu haysto warqadda la soo diray waa qof caamada Soomaaliya war la dhal saldhiga laga doonayo ku diidi kara ma jiro dadku waa maxay doon shuftadan bilaabantay waa shufta sidan iyey marka Muuse bixiina kiisa miyuu loogii uu loog yahay nima ina kiisa ogeyn ma jira horta nima ina ku dhalay aan ogeyn maanta bartu ka qaday bartu maray wuxuu qabanayaa aan ogeyn ma jira waa madaxweyne qarkii sidaa loo wariyay saacadaan kula hadlayay inay kaga khuruush buu ku baqay tiwaka waa dadka ina kaga bay halku maray la socoto war waxa uu leenay war waxa uu wixii laga dagaalamay ummadana sidoo kuma wada socon karto war ka daaya oo hooyadan ilmaheeda ha loo xiliyo adikale keenno waan adikale waan iska difaacayaa dulmiga dulmigu ma fiicna waa wax qadaafime oo carabti meeday adduunada waraaga afrikaanka haamee nool maru kibraxu ku dambeey godon baa lagu ayurba ruux madow lagu toogtay carabi bal iswaydiisa daamee qadaafime ma yahay carabi war dictator ma shaqeeyaa dug waqtiga magala joogayo hebel baan iyo hebel baan waxa la isku hayo waxa dalku iyo dadku yiba ka weyn qof kaliya Soomaaliland ka qaybadar maanta lagu ohiyo amba la xiro amba la dilo Soomaaliland qofkaas ka qiyaabada hooyadaas maanta Soomaaliland ka qiyaabada dadka doonka soo galay waa isla laga daayo intaan telefoonka soo galin wax la hadlayaa anigu hooyadan ayeen waxaan ka shaqeynaa u dhibaato hooyadan inaan ka dhashan la hadlayay cashadi waa taalka taalbaytiri quraacdana waa taalka taalbaytiri qadadina waa taalka taalbaytiri ilaa habeenkii la xiray ilaa habeenka saligida hargeysa oo dhan waan maray baytiri taxi ma kireystay baytiri $200 buu iga qaaday baytiri inankayga ma hayo balka sitay waana inaan isaa oo waxaasay dadku sheegeen ay dawlad war waa dulmi wallahi waa wax ilaahay umada ku halaaga hadaan dadku aanay ka kicin oo laga hadal oo in madaxdu sida wax ka bedelin oo waliba taliyaha booliska iyo ka CID haysta iyo ku kastaba aanu arriga ka hawlgalo wax laga bedelin iyo uun bay damarsan doonta cuquub halkii loo galay caa ku hor daabuur caara baas ninkii dhamaa carurta kalaysa waraynu wala wax carur baa dhashay carurta oo yahay weyn kaagu tulo marka qof kasta oo bilay sheegan iyo dirays xiran in la dilo ma tahay qofkii ha waa in la dilo hadduu ku dhaqmo hooyada ilmaheed oo kale hadduu iska qaato waa iska dhicinaya oo iska xirinaya aad iyo aad maku salaamaya gudoomiye aad maku mahadsan salaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam alaykum salaam alaykum السلام عليكم اد باخو سلام يا نادر حقك صالصا اد باخو سلام يا يورن ادي اد باخو سلام يا اي هو يلا ستح لهبينين عشان يقرع لي قدي بينك هذه اللي سويدي تري وحي كستبه لو قبصدو
محاكمة الله صاروا المهي قال يتصو إلا تسي ليه هي سي اي دي كحران وقاطي سيديد ان اي كوكبتين اباسطر هرتيسة محاد قلير ماسور ماسور انا ارتا اد بادو ماسور تاي ماشان انتي يوغو سندي يوغو دنبيزي او هشتي عاقل كاني دالكي يدد كيبا إن كي سنيرة ودلعي عاقب برور كا يندل كان يدد كان وحي لوسو مريوغي يا ود أبي هاي كت تكرف ولا يا سب دونه كي يلي يا مقالة هرجيسة مالك بقف كده حق فعلنا يا تدك تشوجا يا دروا تلوانا دول قادم ماي أنت هوا يا دانا أدي أدب دوا عم بارين يا وهم ما قرت وياي أن ليش كعلي ما تهاي أو هدي عدالة المري ويا أو هوا يدن المهد مركز تابويدو كويلة بشر سكري وقصور يا هدو ولا كي هاي لباس مريان أبب hasta marna uu dadka baloodada ka boobo marna wiilkiisa yari shaarka abihi ku bahdilayo dadka danyarta dal iyo dad kuma dhisnaanayo ixtiraafna lagu heli maayo miiko iyo qiiro jabaan marka waxa uu sheegay dad waxa ku talaynaysa imkani kari ehel buu leeyahay walaal buu leeyahay hooyo leeyahay inuu agoon yahay yen kale ma waydiinin inuu agoon ba yahay ba laga yaabo haduu xita aba leeyahay dadkoodii ehelkoodii xididkoodii xigaalkoodii seedigii waad garan kartaa intii family gu yahay uu ka kaco intiba quraac bay qaadan intiba baabuur bay ka haystaan intiba shidaalkii baa ka dhamaaday inankoodii hargeysa ka dhaxlayeen what happened now balise inaadaro anigu ruuta kama gabado maamadaasi ama ninka xiran ee u xiran wiilkan yar eena Cabdi Dameer dhalay waxa uu la dhashay ama ka soo jeedaa beel ninkana waa nisaa samatara in Cabdi Dameer u dhalay ninka xiranna beel buu ka soo jeedaa haye booriya ha qaataan oo xabad hala dhacaan oo shaandaha ka dhigaan wiilka yar ee caga baruurka aad iyo aad ma ku salaam ya gudoomiye aad maasan aad iyo aad ma ku salaam wax laga hadlo ma haba aad baan idin salaamaya dhamaantiin ملك استويق ما قرسان تريد تعلني الو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته بدون دبل اي مفتوح لك حق ودوري ابتي ان هو يدا كورر انا بيني يو سطح المعلومات قرع لي سيدته المهدي لا waxa weeye wax laga diiqadoodo oo laga murugoodo oo dhibaato ah oo aan Soomaalida dhaqan ino ahayn waxa weeye ninka maanta ku xiran caasimada Hargeysa ku xiran cuqaasha guurtida salaadii aan u baaqayaa timaanta ka codsanaya inaad ugu dhawaaqdo maadaama oo tahay in xaq inta badan jacayl dadka la haysto halka ku soo baahiya inaad dadka maanta u sameeyso xaflad loogu banaan baxay Cabdi Malik Muuse Xuldoon oo la isugu yimid beerta xurriyadda ay ku doonayaan iyagu ee ku doonayaan ixtiraafka Baabulaayo in lixda gobol bay inta ka kacdaan oo gacmaysa soo qabsataan dee u dooda waxa xiranaya Cabdi Malik ba saacadda laga bilaabo diyaar diyaar baan wallahi ina sirayaan oo aan uga horeeyaa dana shiidino niga diinta u dooriya daba garan kara hadii ka soo baxo cuna macal booliska jajabsada niga diinta u dooriya waxa weeye diintu halka aad gaadho dadkan mustaqbalkooda u doodaya xaq u doodayay ee samafalaha ahaa ee maanta la haystay cidna ka diiqadoon laad ixtiraafna la iskiraadinayo waa wax laga murgoodo way anaga dhalinyaradii u dhimanayna oo wax isugu imana beerta libaax aad baan maasuutay baabulaay mabsuuxo halka ka go'o tusaa haddaad madax tahay oo maayir tahay haddaad madax tahay oo wasiirka in hawlaag guud tahay haddaad madax tahay madax ma tahay madax hadda tahay sidee bay hooyo u weydaa inankeedii dawladdeedii calankeedii bay hoos joogtaa waxaad naga dhaadhicinaysaa calan dheer soo qaato soo baxa ingiriiska baa inala hadlay ilaahi baan kula hadlay ingiriis ma tiigi say no inu kula hadlay ilaahi subhanahu wa ta'ala inu albaabada naxariista ku furan no inu albaabka cidraafka ku furan no inaga dhexdeenaas cunina maarin dhow wad habinaw aad kayso waan qaysanaya dhimashadan ogolay dhaawacaan ogolay meydkan ogolay xaq inaan ku dhintaabaan ogolay waa ku dilayaa waa ku cunayaa waxaa loo kala baxayaa xaq iyo xaq darro inta xaq u doodaysay iyo inta dulmiga u doodaysa loo kala baxayaa dabeetana anaa aqaana sidan ku cuno anaana aqaana markan dhimanayo waan dee dhimanayaa dii waan u soo diyaar garoobayaa inaan dhinto ina waxna dilo in lay dilo ina waxna dhaawac ala ka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ciyaar inagu ma joogadii waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baad igu tiri sax
سيدي مركا هويو اي سدح بين اي سدح معلومات انت وسيدته سيدي هويو وسيدته مركا انتو سيدي بعد وقول سيدي وين نحريس مليه مدح متيه ما توسي كرتين كيد هذا الدب بكو هاي سطو إن الباب كم فوري كرتين حريستا صوص عم أورن كرتين إن كيد ومسو دين كرتين what happened now ما راح لي صومر تيد دل كان أنا جو تشيل كتشيل نو أو تجني كنا لقو قبطي أيو محمد إبراهيم عقال الله أقول هذا إن لا أركو محمد إبراهيم عقال بوها نكين نو أقول هذا إن لا أركو تبني وين الأركي تذكر وين لو سو ديني هاي ركبانو هين هوب سيتا هوب لغو قبطي قريا لغو قبطي تقنق لغو قبطي قاري لغو قبي داوع سيتا ميتكي إنا ديركي سيتا داوعي إنا ديركي سيتا اون قد نقاقين اون كب حسن اون محمد إسماعيل يسوف كب حسن اون ريلك عسير هيا برالا كب حسن اون بقولنين اوان كب حسن كراسي دا كب حسن ون عالي بستون كب حسن كمان نام بحسن رجع ميت كودي داوي عودا نقوليني حتى لو أنا رجع بتوهني رجع وري أنا قب مريت ديك حين بعد ديك نلوس الديني وقري نبا والقري نبا مركين نلوس الديني وديك بوها شارك يجي سورة الكيجو بقى حتى لو أقرا محل عيني قرك تبلي دسومان لاني محمد بن علي قال إنه أبتقها أنا قب كسر هرتشي إنه دولدي ثلاث دعينا بوري محبيس تلخيو هلو سيدا يدتك أدونا واحد لا يرى هاي يضاي نبات هاي أول عيد كوه هاي سن عيدنا كوكو معارضين موسو العيدنا دجال لكوكو سعن أياد لا يرى هاي إنا كي جيره قريه هو صمايستي تدخل ما أركيان هو يدو ما أركيسو أدي أدبر دي سلام يا دماتي إلهي عسى وجل وحنوي ديني يا أنت عدبين له عدبات خد القاضو إلهي وحنوي ديني يا أنت كضة ونسين وعذر خصل له إلهي وحن أوي الدينية أنت بلا نحريس تاينا نو إلهي أنا حريسا إلهي وحن أوي الدينية هو يدي أنت عدبتين إلهي عدبو إفك عدبو إلهي وحن أوي الدينية أنت هو يدي سوء عليسين إلهي كعليا شنرا إلهي وحن أوي الدينية إنه عذرك وقحن إذا كصل له إلهي وحن كوي الدينية سدح لها بين موسى النابيسي هرقي سدح موسى النابيسي إسلام تانك هبرت على الشيء إنك إساق الشيء إلهي وحن كبر يا تعبد مالك هو يدي ينك هو يدي يا أنت عدبين المساكين تا يا أنت عبد الله بكر يا انت عبد الله سعد بري يا انت امد ودن بري يا انت الظلم قالوا هيست دنيرتا هي نبي وهدلنا انو نورين عليه الصلاه والسلام من رجاله هدلنا انو نورين الى